warqad ka soo baxday aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya uu ku saxiixan yahay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay afarta xeer ee qabya tirka u ah sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal hadii aan la waafajin habraaca xeer jejinta dalka gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay gudiga doorashooyinka qaranka inta laga ansixinayo ay saxeerkaas ay soo isticmaali karin doorashooyinka qaranka isla markaana aan loo isticmaali karin doorashooyinka dalka sidoo kale aqalka sare ayaa difaacay kaalinta mugale ay ku leeyihiin ansixinta sharciyada waxa ayna sharci darro ku tilmaameen qoraalkii gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo uu diray wasaaradda dastuurka ee ahaa qoraalka matalada gobolka Banaadir ee aqalka sare iyagoo sheegay in qoraalkaas uu xad gudub ku yahay abraaca xirjidinta dalka ee u qornaa cutubka lixaad madaxa afaraad ee dastuurka ku meelgaar qoraalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli hawada isku sii shareereyso isqabqabsiga u dhaxeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya deeq macalinchino chekey sab tv muqdisho pc waa application ku sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto wadankii loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank Hadaba la soo deg abka PC. PC.